golaha deegaanka degmada Garoowe iyo Maayirka iyo shirkadda mashaariicdan maanta halkaan u fadhino furin doontaba dhammaantiin waxaan inaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee muddada laga soo shaqeynayay ay qabsoontay. Runtii farxad ayay noo tahay in maanta laba mashruuc oo midna dowladda Puntland ay maalgelinayso, midna dowladda Puntland oo la kaashanaysa deeqbixiyaasha World Bank uu maalgelinayo. Labadaba runtii waa dadaal dowladda Puntland ay qabatay mashaariicda kale ruuxadooda. Haddaan siday tahay looga shaqeyn oo waxyaabihii la iska rabay aan la buuxin, sidaan ognahay magaalooyin kale aan ka faa'iidaysan. Marka naftirkeeda waxaan uga mahadcelinayaa dowladda, mas-uuliyiinteedii labada heer, heer degmo iyo heer dowlad dhexe, sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen. Waxaana rajaynayaa mashaariicdan sida looga soo shaqeeyay inay u fulaan oo xisaabtanka mashruuca fuliddiisu in waddo la dhiso way mararka qaarkood waa lagu guuleystaa, laakiin in waddo sidii loogu heshiiyey u fusha oo hadhow dhibaato la timaado oo burburta ayaa soo badbadatay. Marka waxaan rajaynayaa standardkii lagu heshiiyey in uu u fulo, maintenance-ka iyo dayactirkuna uu joogto noqdo. Gacan ku hayntu waa muhiim. Wadooyin badan oo hadda sidaas oo kale loo dhisay oo waxaa jira u baahan mar labaad in la dhiso. Marka guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka howlaha guud gaar ahaan iyo Maayirka iyo golihiisa deegaanka dhammaan, waxaan ka rajaynayaa shaqadaas inay siday tahay in loo qaban doono haddii Ilaahay. Marka runtii waa magaaladan oo kobcaysa oo runtii xarun u ah Puntland, magaala madaxda Puntland ah, oo aan rajaynayno magaalooyinka ugu bilicda wanaagsan oo ugu ballaaran ee Soomaaliya inay ka mid noqon doonto. Waxay u baahan tahay in aad loogu fara adeego habraacyada mashaariicaha loo fulinayo si ay u noqdaan kuwa dhaxalgala oo muddo sii jira. Intii ka soo shaqeyso uga mahadcelinayaa. Inta kusii howlanaan doontana waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo shaqadaas ay wadaan. Dabcan inta la xisaabtami doontana waxaan rabaa si joogta ah inay ula socoto mashruuca fuliddiisa oo isha lagu hayo oo aysan noqon maalinta la bixiyay in lagu kala tago. Marka dhammaadkiisana waa rajaynaynaa annagoo nabad Ilaahay sukaa keeno.